respect for its dignity. war soomaalidi dagaalkii ugu cuslaa baa lagu soo qaaday nimanka etiopiyaanka ama si kale u dhignay oromadii ay isku qoomiyadda ahaayeen abi axmed waxa ay gadayaan muuqaalkan meel kasta twitter facebook tiktok meel walba saasi u galay ninkaas aad u jeedaan muuqaalkiisa ee biyaha cabayo ayay leeyihiin waa safiirka u fadhiyo soomaaliya qaramada midoobay waa ninkan ninka ay xabashadu ama oromadu ay leeyihiin waa ninkaas qola soomaali sheegata ayaa la jiibinayso waa nimankii maamulka hargeysa iyo taageerayaashood oo leh waa runo waa ninkii qaramada midoobay u fadhiyey soomaaliya haddaba ninkaasi ninkan lagu tilmaamayo waa ninkan si fiican u fiirsha biyaha cabayo ee fadeexaddaasi miidiyaha ay qabsatay muuqaalkiisana uu fayral noqday oo aad u faafay maxaa kala dhexeeya maamulka hargeysa iyo nimankan xabashida ah horta ninku waa ninkaasi waa danjire abuukar cumar cismaan baalle isaga iyo sambalolshi waa labo nin oo isku deegaanka imaaday abuurista ilaahay waa noocaas ninkaas laga qaylinayo waa danjire abuukar baalle sambalolshi isagu wallaahi isku deegaan bay ka yimaadeen waa labo nin oo reer beled weyne ah na waa adagtay wuxuu ku hadlayay shalay baan idinla wadaagay shalay baan idinla wadaagay saasoo ay tahay mataqaanahay ninkii saas u hadlayay waa taliyaha sirdoonka soomaaliya baa laga dhigay xasan sheekh wuxuuna ku mitaystay afkii uu ku hadlay abuukar cusmaan baallana waa ninkaas saas u hadlay balala arka aniga waxaan aaminsanahay anigu siyaasi ma ihi waxaan aaminsanahay inaan siyaasi ahayn oon ahay technocrat civil servant aniga waxaan ahay qof civil servant ah oo intaasoo xaq ay ugu leedahay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan wax ku bartay waa canshuurta dadka masaakiinta islaamaka suuqa caanaha keenaya canshuurta laga qaaday aan wax kusoo bartay wax ku noqday waxaanan aaminsanahay intaan noolahay intaan shaqo qaban karo inaan aan qabto ta kaleento waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo aniga keligay ma ihi mishinka aan joogo dhallinyara ila joogto dhallinyara ila joogto haddaan inaan shaqayn lahayn oo shaqada xooggeedan ayaga ay qaban lahayn aniga waxaan ahay keliya inaan manage gareeyo team ahaan dadkii aan isku hayo marka credit goes to the team ayla joogo new york igala shaqeeyo aduu labadaas farood miyaysa ma yihi ilaahay bili aadankiisa saasuu kala dhigay ninna waa sembelosh aad aragteen sembelosh oo noocaan u hadlayay wey labadaasna isku degaanay ka yimaadeen ogow saan u hadlayay sembelosh ilaahay oo billaahi tallaahi qof aan hawiye ahayn oo soomaali lagu gumaysa inuu si jir adduunka marka dagaal ka dhaco dadka guulaystaa shuruucda dejiya dadka lagu guulaystana shuruucda la dejiya sagaashii kowd ee hawiya dal kuma guulaysano sharcigii waxa dejiyay nimankii laga guulaystay nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyay soo doqonima ma aad iyo aad maxay tahay sababtay ay ninkaa ninkaasi ugu sheegayaan ninka ay ninkaasi ku sheegayaanna muxuu yahay barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa maamulka hargeysata maxay ninkan dhaliilayaan abuukar cusmaan baalle oo ay meel walba uga qaylinayaan iyadana waxay ku haystaan ba idinla wadaagi doona waxaan idan ka codsanayaa muuqaalka inaan layg la dhacdaan sii sheer garaysaan dagaalka aad ka qayb gashaan aad bad umahadsantay saaxiib waa marka koowaad aan ku horeyno nimankan maamulka hargeysa abuukar cusmaan baalle oo nin reer beled weyne ah nimankaas maamulka hargeysa taariikh aan la arag oo la maqal buu ku dhigay golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ayuu ka qudbeeyey isaga oo dhahay maamulka isa sii khaatumo si cad iyo reer laascaanoodba waa la gumaaday bambaanooyin qarxayaa lagu dhuftay caruurtii baa la laayay kaabayaashii dhaqaalaha la xasuuqay eber baa laga dhigay waxaa saas u goysanayana wuxuu dhahay waa niman isku sheegay somalilan iyagu intaas lafama shida soddonkaasi sano weligood qaramada midoobay lagama sheegin
لكن سديد بلود أيا ودي قودي نبتا أهيد عالم كاللوغبي وانينك أي إلهي حلقان كسو وقسان لا يهين نبردي يوكو نفتي ماقع خاتمو وحسن يكو حديسو أي قيل أيهين إلهي ما انتيدن بياش عالم كاكشيغي ومركاسي عدك انت اللوغادي وكو قوليستي واتنا مالنتي وكخد بي قولها اللون أيهاي إقرام ذا مدوي. On the situation in northern Somalia, I'm pleased to report that the situation in Las Anot is calm thanks to the tireless efforts of the SSC Khartoum administration, which have recently visited the capital Mogadishu. We welcome the establishment of SSC Khartoum interim administration and requests from UNSOM and international partners to align and follow with the FGS's policy led by the Minister of Interior, Federalism and Reconciliation in that regard. We are extending local governance to the newly established administrations and addressing urgent humanitarian needs in Las Anot. Minister of Interior, Federal Affairs and Reconciliation is undertaking efforts to build the foundation of national reconciliation and peaceful dispute resolution in Las Anot and surrounding SSC region. In conclusion, our journey has been challenging, but the tangible advancement have been witnessed across sectors demonstrate our resilience, determination, and unwavering spirit of the Somali people. Through our combined efforts, we will overcome the Adia, kuwaasi hadda waa dira fahanteen qodobka ay ku haystaan kullaaban may qoliyahaasi oo Abu Karbaal ku dhagana dad aragti wixii ay aaminsanaayeen oo dhan bubanaanka inta keenay bufagaare caalami ah ku sheegay oo ku qirxiyay iyadoo SSC qaatum ay taageero guud oo caalami ah heshay markaas kuwaas halka inaga dhig xabashadu iyo oramadu maxay ku haystaan xabashada iyo oramadu waxay ku haystaan Abuukar Cusmaan Baalle kalmad uu markii Itoobiya ay biyaheennu ku soo gardarootay uu ka jeediyey golaha ammaanka aan idin saxo khudbadii uu ka jeedinayay hadda aan idin la wadaagay khaatumo uu sheegay golaha ammaanka qaramada midoobay uu ka sheegay mar kale golaha ammaanka waxa uu ka sheegay in Itoobiya ciidamadeedu aysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jira Al-Shabaab isaga oo ku eedeeyay inay ka baxaan maalin walba furimaha dagaalka oo ay hubsiyaan Itoobiya ee Al-Shabaab sidoo oo kalena ku eedeeyay inaysan daacad ka ahayn dagaalka sidoo kalena wuxuu sheegay in Itoobiya ciidan aan ka tirsanayn kuwa nabad ilaalinta oo sharci darro ah in leegali ah ay maalin walba soo galeen gudaha Soomaaliya oo laga celiyo maalin walba wuxuuna sheegay haddii aysan ilaalin madax bannaanida Soomaaliya in ay cashir lama ilaawaan ah u dhigi doonaan bal la arkaa hadalka ay ku haystaan xabashadu Abuukar Cusmaan Baalle Handovers and withdrawal from FOBs situated in the front line of the Al-Shabaab fight without prior coordination with the federal government of Somalia. On the other hand, in the last weeks, non-ATMIS Ethiopian troops illegally crossed our borders from different locations, engaging in confrontation with the Somali security forces. In light of these circumstances, Somali government has to postpone the transition to September and engage with AU on a timely order. Markay en ninki way markay waxa ku fureen dagaal media TikTok meel walba bay dhigayaan hadaba labadaasina hatta isku wajiga mahayna waa nin black ah oo mataqaanay black anagoo dhanba wada ah waa nin mataqaanay African black ah san weyn oo ma taqaanay timo adag ceeb ma ah waa tilmaan nina waa nisan dhuuban oo ma taqaanay diiwaaninka Soomaaliga u eg ama ma taqaanay juleec ah ninkaas ay ku tilmaamayaan ninkan waa madaxweynaha Haiti isaga oo ka khudbeynaya golaha loo dhan yahay wey taran Abuukar Baalle golaha loo dhan yahay ma tagin wuxuu tagay golaha ammaanka qaramada midoobay golaha loo dhan yahay qaramada midoobay uu ka hadlay madaxweynaha Haiti wuxuu caalamka ku codsanayay in nabad ilaalinta waddankiisa lagala shaqeeyo isagoo khudbadii ku biiruu haraaday gaas meeshii loo soo qabsaday wuu cabay muuqaalka siyaa fayral noqday siyaabo kala duwan baa looga falcelinayay waxa dhe qayb baa lahayd ninka gaajaysan dadka cadaanka ah ee muuqaalkiisa ka falcelinayay nin haraasan oo ka yimid Haiti dal wuxuu ka turjumaysaa in dalkiisu uu haraadan yahay laakiin suqaliyi kala dhanka kale u rogay
أنو محل ميرشان وجوجنا يوحي خونا يوحي بينا ضدك وكل الشغل هرت الساس كل أجاده أبو كر عثمان بالله يسبل الشنة أجاده يسكت دجان بكي مدينة الصومالية مركان حلا إذن لها والصومالي دو هبارن تاي كوه هبارن بس سياسة دكوم التلية كويها قبائل التي الصوماليان كوه يجوا هبارنا أي صعد سليم وات وات يا بريدين واكاسا بلدو يسبل الشنة نوع سؤال الله يوحيلك سردوان كصومالي حسن كسي لوكو تشرا يغار كي يو كوايا نوا مدحويني أبو كربالة ونينكا سودانيقا أنا واسفير قفك ودانيقا وحلوني وحلو مني مني كان هبارن با وحلوني بيا يوم مضاها إسلام كسو هبارن با وحلوني بيا حالا أن أبو كربالة هل كاس كاي من مضا يجريتان كصوماليات إياد أولارتي دل كان مالان أمبي فرصد هيري دولان ودانيوت انت هبارن إلهي ومضاها قطبت بالله توفيق صاحب